ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka wadeen magaalada Burco, waxa ay ku xidxidhayeen gaadiidka loo yaqaano bajaajka, gaar ahaan tigta midabka cas leh. Arrintan ayaa timi kadib markii la sheegay in tigta midabka cas ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Burco ku jiireen nin uu halkaasina ku geeriyooday, islamarkaana ay baxsatay tigtii jiirdhay marxuumkaasi. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer gaashaan la sare Maxamed Faarax Nuur, oo telefishinka saaburay si gaara ku siiyey magaalada Burco, ayaa sheegay inay baadhitaan ku wadaan tigtii jiirdhay marxuumkaasi. Tigaha cascas ee taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha lixaad ilaa 7-dii fiidnimo ayaa xag muxuu ahaa bariga Burco ay tigi ku jiirdhay nin, ninkii iminka qaboojiyu ku jiraa. Baaristii way socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Tigaha cascas waxaan u qabanay kadib markii aanu xuuraanay dadkii goobta ku dhowaa inay sheegeen, ay caddeeyeen inay tig cas jiidhay. Tigtaa cas si aan u helno oon iminkaba ugu gudi jirno, tida ku dhowaan 600 oo tigood baan soo xidhnay. Ha u badnaadaan bariga dhammaan qaar meele lagu xireeyey mooyaane, intoodii kale kuwa kalena waan ku daba jirnaa. Gaashaan la sare Maxamed Nuur Faarax, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, waxa uu sheegay inay u sameeyeen lambaro u gaara gaadiidka bajaajka si loo ogaado ama loo garto marka ay galaan dembiyo. Maadaama khalad dhacay, si dadweynuhu u garto ama u arko, maanta waxaan ku buufinaynaa nambar ballaaran oo kow ka bilaabma bariga, kow ka bilaaban galbeedkana, kow ka bilaabma. Marka la yidhaahdo tig nambar 12 baa jiidhay, bariga iyo galbeedka way leeyihiin, labada 12 baan qabanaynaa. Nambarkana waxaa laga arkayaa meel durugsan baa laga arkayaa. Nambarkaas aanu ku talagalnay in dadku ay arkaan, oo nambarka yari aan taarikada aan laga gaarsiinay inaan nambarkaa ballaaran. Waxaan uga digaynaa nambarada aan bixinayna ee ku yaalla xagga dambe kaga yaalla ninka masaxa maxkamad inaanu la tiigsanayno. Hadda waxaa la ii sheegaya inuu mid masaxay, anigu guddidan maartay kala xidhayaa, nambarkii baa lahayaa, magacii baa lahayaa, xaqla ahaa telefoonkiisi baa lahayaa, rejister baa noo socda. Waanu yeedhaynaa tallaabaan ku qaadanaa, maxkamadan geynaynaa. Waxaan u qaadanaynaa ninkii suuqa madow iyo khamriga iyo dadka jiiday, kaasaa ka kowa iminka baxsada ka masaxay. Inama yar baa wata oo muxuu ahaa dhallinyaro ah, dhallinyartuna raallay naga tahay. Nambarka aan ku qorayno waad arkaysaan hadda iminka say kuyuga ugu jiraan. Waxaan leenahay Burco dadweynaha ha la socdaan nambarka isaga ah, inay soo sheegaan qofka qof jiira ama meel khalada joogsada amba wax khalada ku qaadaya. Si fudud baanu helnaa telefoonkii, waanu haynaa nambarkii, baanu haynaa nambarkii kale, waan helaynaa hawsha iyada ah. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer waxa uu sheegay in gaadiidka bataajka hanay magaalada Burco ka dhex shaqayn dooneen habeenkii. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Tigaha 17-kii waxa ka dambeeyey waanu ka joojinay. Tigaha waxa wata 100-kiiba 70 dhalinyaro wata. Tigahaas waxaan u dareeno iyaguna qabsan yihiin. Guudiyada markaan weydiinay inay u badan yihiin mukhaadaraadkii iyo dadka qaaday iyo gabdhaha iyo maarta sida khaldan loo isticmaalo. Kadibna waxaanu ka jirnay 12-kii waxay ka dambeeyeen inay socon. Hadday socdaan 7 cishe baa la ganaaxayaa marka la qabto. Sarkaal heegana ciidan baa wareegaya, way qabanayaan. Kadibna 7 cishaanu ayaanu ganaaxnaa oo shaqada ka joojinaa ilaa 15-20-30 baanu qabanaa habeenkii. 7 markay dhammaysaan ayaanu sii daynaa. Laakiin si hadday joogsan weydo waan kordhinaynaa sida qorshaysan. Guddiga nabadgelyada barasaabkiiyo dhammaan waanu ka midaysanaa hawshayada 7 cisho. 100-kiiba 90 iyaga ka hawlgala. sidaa la ajligeed baan u diidnay inay geli ka dambe 12-kii wixii ka dambeeyay socdaan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka saab Burco.